بشا أشرف عمر ويد أيام ما أنت كو على مسارتي مقالة مقدشو وقاس شريفة عبد آدن إسحاق أو نقون إيا وقاس كقود إي بشا أي أدب فريسان دونتو هولها بشا مناسبة هير كيدو سريي أو أي كسو قيب قلين قيبها كالدوان إي بولشدا أو أي كوبنت هاي بشا أيا لو على مساري وقاس كا قار كاميدا دلن يردي علمدي يا وحقرت كيكا هاللي مناسبة دا ayaa ku dheeraaday muhiimadda ugaaska uu u leeyahay beesha iyo waxqabadka ay ka doonayaan ugaaskeenina aamanta u caleemasaareyno anagoo wada jiro anagoo dhan intana maqan intanaga maqanna iyagina waa og yihiin insha Allah waa loo sheegaya anaga maanta waxaan ku faraxsan ilaahay waxaan ka baryayna inuu u kaalmeeyo ugaaska ugaas abdi allah allahumma ya allah allahumma ya allah ilaahay u kaalmee markii hore xasan iyo xuseen laslaway inii oo nayl laslahela mayle raayis ashraf hasan أما سيدلوا داي ويدي واب قال إن إدلس الهلا فايلة هايتي مركي أون هاي اللواي هتين إني ويد وسون إدلس الهلا مركز كوبا دوسور رير ويدي أون عمر ويدي أي يان فايلة هايتي أنك هو بيشاد لنا شقة لقرب لنا هلا ما دريرو أنت قرب لنا هلا بالعمر ويد دجاس دب دل إد بيد بمركز يد دجاس أنت إنشاء للشقة يا مركان قيب كم إذا قيبها أشرافته oo xamar degan ayu shariifkeen u yahay ugaas markaan waxaan kula dardaarmaynaa hooshaani hore ayuu u hayay hadana waa loo magacaabay maxaan la ko aragay kaalantaas wiig mugul la ko aragay yaa ummatina ka doortay ilaahay ki roonka jeelati heerkan kan ajay ko noo hafladda oo na kiin qabno ilaahay ki roonka ay kiin alaama saarna yaa ilaahay ki roonka qalbigaana deer sidii waana ma bay ilaahay kiin ku rajaynaa oo noo garabkaana keenna halkay may kalana xanaagana isku ilaalay een mayla raayis bini aadan ka farnyaawan bi ilaahay masanna lanko mayla raayis isku dabac tuna jarta lankoona dabacadiisa isku fayla marka may ba kiin dirdaarmaan insha Allah bi idinillaahi tabaaraka wa ta'aala ini mayla raayis ilaahay kiin roonya kan dabacadiis qalafsanna adawada kan dabacadiis wanaagsan in adawada aday la koofade insha Allah ilaahay kiin la garab gala أنتي ما يلرايس مقننا سديوك قنا سنين أنتي روجدن وابيوك روجان كقا قنا سنين والبنك مقننا نبغى يمرؤي أم مدايسن هل ميل إني هذا نسكشانت ميكي مقالة ونونا كيل شقي دون وانا كيل شقي أنا وانا ده أنا عرض هذا لان قلم ماس هذا مسوري والبن هين بيلان لان كهنجل بمرؤي أنت أسويه أم بس نهين شقي أي أم بس نهين أنا دبر هذا جاي تقول بدلنا وقتها كرومي أم وقتها قري ugaas shariif abdi aadan ishaaq oo noqonaya ugaaska guud ee beesha ashraaf oo gabagabadii munaasabada ka hadlay ayaa balan qaaday in si cadaalad ah uu ugu adeegi doono beesha uu nabadoonka u yahay ilaahay may ku toogana inay onayto halkani lagaada isigna inay lagaadan oo baleer si cadaalad namka jarta inay onon wada shaqeyna ashraafnaanka la shaqeyna soomaalinaanka la shaqeyna midnimo umur weynna una ka bilaawno bilaahay edema taas ilaahay ku rajaynaa waanani ogdin may kala siin ku codsaday een helkum isingeeki in doorteen hel ulsayn diibteen amaaniin diibteen amaanadana lan customers ku gaado isada ilaahay quraan sheekay tilmaami bani aadanka gaadiya leeri een may siin ku codsaday inay ii kala shaqeeytan hobi sing wal anna may la raayusa ani si wal siin kaha isingani waliyeetin hobo may la raayusa an walaayar ilaa dalo araga in iyo noy toyliin ka hamanay la yar een alankaano eta ee holi shalay jidkiya gifsinta la yar saaso horta may la raasiin ku codsade wada shaqeyn fayl guul iyo barwaaqaya ilaahay roosiin ku rajee noo dhumnay ku rajee dalkan in ilaahay in diji soomaalina in ilaahay nabadsi asharafna in ilaahay galubti iska dum intaas may la raayis ka doayana een kulle may maleeyay in iska nagada doogno markala kan may leeyahay kooning ee oo lambaa hada doona sida dhaqanka ay odayaalka dhaqanka ee may leeyahay lanku weesii hoob la doorada may weeldhadey gob walaa raa weeldhadey Zakaria Ahmed Muuse TV ga shabelle Muqdisho